عليه وسلم. دبا مريان اقترض وع على العصر يلا هلا مقتل أو إليهن وأنا وحجرة وقول لقاري ودع كرتا ما ينكرينه لكن وحنا ورون بين نقطة مرمرنا بين بين نقطة سانتيو تدو بلود على سارة إكوغا سكان على سارة كمبيوتر كوا على قبض سلامت قبض ويل بيقول سيدا بدأ لقوير تدو بلود مرك يكشا الله سارة ويل بي سيدا هذا سيدا بلود مرك يكشا الله سارة ويل بي سيدا سقال كي بلود مرك ما ده حلا كشا الله سارة ويل بي سيدا مالين تي دشا لقوير قبض بيقول دش هو ده قال لما يبغى يحول إسلام تي ويل بي سيدا قال كسرنا قال وادي بديشيني ورحمة الله ما بدلني يا مسكين أنا دم بني آدم بس ما يبغل كي بغل رونا شيء كيسو أنا دم بني آدم بس ما يبغل كي بغل رونا شيء كيسو هرم بر بالله قارئ ما ها مصائبتي بني آدم كمصائبتي أخر صونا ده بنا كمان الله صور دك عالم كا سك وقف كي أنال أيو أيو نلا شكو دين سقف كو مرجي لي ديكر بالله دهاي أو سكر بالله دهاي أو معان بالله دهاي أو سوق بالله دهاي أو كسر بالله دهاي over dintayba isagoo nool buqof ku dhintayba barigii horena he aaladkan maanta wax iktishaafaya ee technology aan ku sheegayno ma jiray qofku iska noolaan jiray iska bukoon jiray iska sagaraad jiray iska dhiman jiray ma tan sama wala maam bu ka baqa wala sumag bu ka baqa bas balla sheegay qurbaha lageeyo wadanada mareekanka marka lagu tuuro Soomaalida markaaba dhaqtar baa lageeyo wala jeegaray checkup baa lagu sameeyaa markaas la yiri oo dhaqtarku uu yaabay cholesterol baad leedahay markaas war muxuu yiri sheega markaas la subag baad leedahay subag badan markaas alxamdulillaah marba hadda dufan lahayd war wadan waxaan haysanay dadku tabiic ala tabiic ku nool yihiin oo iska noolaanayaan oo haday bukoodaan sadaqada bixinayaan oo ilaahay ay baryayaan oo quraanka isku daweynayaan nin dhan baadarka masjid ka sara kaco koodanaya war maalmaan waa yar xanuunsanay faatixada hal ii maro ilaahay ducada muslimiinta uu aqbala horumar baa la gaadhay horumar lama gaadhine masaa'ibtii jirtay qarsooneed baa bannaanka lagugu soo saaray maanta dadka iyo koon nool nool ayay qalbigii ruuxaaniyan iyo moraaliyan wayba dhisan yihiin dadku maanta fanarjaa ila allah ilaahay baanu noqonaynaa koonkan ilaahay baa ka taliya waxa soo socda ilaahay maanicid kale ma ogo wixii ilaahay qadaray ma in adduunka wax kale kama dhacayaa ilaahay ku xidhno yaan xadhiga ilaahay laga jirin sheekha yiri daladu barigoor waxay nagu soo qaadeen ghazwal fikr maskaxdii nagaga soo duuleen hadda baryahan waxaa bilaabmay ghazwal caqiida in qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa lagala dagaalamo aaminaadii ilaahay aad ku kalsoonayd eed qur-aanka aaminsanayd eed ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamkiisa aad ku xidhnayd ayaa la rabaa in lagaa gooyo daadna lagugu xidho nidaamka iyaku ay samaysteen marka waa inaad tiraahdaa yaa sheekh annagu muslimiin baan nahay isku aragti ma nahay isku aragti ma nihin insha allah dhahada qolo insha allah dhahada xaajadeenna baahideenna yaanu sheeganaynaa allah ubadkeenna ilaahay baan baraynaa ubadkeenna qur-aankaan baraynaa haweenkeenna asturka ayaan baraynaa dadka muslimiinta waa walaalo waxa walaalo ka dhigta waa laa ilaaha illallah muxammadun rasuulullah wanaaggaan ummadda ugu yeedhana wanaagga wanaagga waa maxay wixii shareecada islaamku ay ku fartay waa wax adiga maslaxad ku ah runta sheeg bay ku leedahay maslaxaddu runta dadkoo dhan baa kugu jeclaan beentana dadkoo dhan baa kugu nece ballanta buuxi bay shareecada islaamku ku leedahay ballantana ha buuxin bay ballantana ha jabin oo ballanbaajiye ha noqon bay ku leedahay qofka ballanta buuxiya dadkoo dhan baa jecel qofka ballanbaajiyahana dadkoo dhan baa nece shareecada islaamku waxay ku leedahay ammaano qof la noqo haddaad ammaano xaafid noqoto dadkoo dhan baa ku jeclaanay haddaad laakiin aad noqoto khaayin hooyada iyo aabbaha wasa kaa ilaalinayaan wanaaggay shareecada islaamku kugu yeedhayso waa waxa dadnimada kaa dhigaya dadka kugu dhex daraaya qiyam akhlaaqda wanaagsan ayaa qof kaa dhigaysa qabiil iyo aqoontan maadiga iyo dhaqaalaha aad haysatid kaa dhigi maayo dad ugu diinta islaamka wanaagay kuugu yeedhaysa ayaad dadku noqonaysa bana tacallam diinteennaan baranaynaa diinteenna ugodkeenna baranaynaa raggeenna waaweyna diinta ilaah baa ka shaqaynaynaa war maxaa ka shaqaynaa diintaan ka shaqaynaynaa yaa u daaray diinteennu ka shaqeeyo